بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وعند اودي اليد الكيب مال والبو اجوكتان كسو دواادا وركا افريكا كيبل تي في اودي كغي ماريا حرونت تلفزيون كوكول ايي مغالدا جوهر عاصمه دوله غوبلاد كير شبيل. انتو وركا كوجيرو وها ايدين ورامي دونا حدي ربي را لك نوقدو انيغو شاشا قودبدا وركينا اكو داون دونتانا وها قيب كنقون دورا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo wabdi uu hoggaaminayo oo gaaray degmada afgooye ee gobolka shabeelaha hoose maxkamadda darajada koowaad ee degmada qardho oo xukuno kala duwan ku fulisay qaar ka mid ah eedaysanayaal maxkamadda la hor keenay dowladda hoose ee magaalada hargeysa oo dadaal ugu jirta inay wax ka qabato cabashooyinka soo yeeraya qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada hargeysa kuwaasi oo la xiriira basaska la raaco oo qaali noqday duleedka degmada shalambood ee gobolka shabeellaha hoose oo uu ka dhacay qarax la rumaysan yahay inay ku geeriyoodeen laba ka tirsan askarta dowladda federaalka soomaaliya kuwa kalena uu dhaawacyo ka soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali kayre mas-uuliyiinta baarlamaanka labada gobol iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu soo xiraya kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee soomaaliya oo aan suurtagal noqon in khudbado laga aqriyo maareeyaha wadooyinka somalilan oo markii ugu horreysa ka hadlay xilka qaadistiisii sababo badanna ku micneeyey taliyaha nabad sugidda gobolka banaadir oo xilka qaadis lagu sameeyey iyo taliye cusub oo loo magacaabay isla gobolka banaadir ku-xigeenkii antidhowrka qaranka soomaaliya oo loo magacaabay inuu ahaado siihayaha antidhowrka qaranka inta laga magacaabayo qof booskaasi buuxiya qodobadaas iyo wixii ku soo kordha ayaad ku daawan doontaan u diyaargarooba warka afrika cable tv oo dhammaystiran